iyadoo maalintii shalay madaxweynihii shanaad ee Soomaaliland loo doortay loo dhaariyay xilka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay bulshada isweydiinaysaa qaabka ay noqon doonto xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sida ay u shaqeyn doonto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta ku dhawaaqay golaha wasiirada cusub isagoo magacaabay 23 wasiir iyo 9 wasiir ku xigeen. Bulshada ku dhaqan magaalada Burco oo TV-ga Aerial wax ka weydiiyay sida ay u arkaan xukuumadda Muuse Biixi iyo waxa ay ka filayaan ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa. maarad imhaafis ku dhigay qabsan waxaan jecelay jeer madaxweynaha wadanka uu yahay marka aad doonaysanay wani waa yar aragaan leenahay bixi wani la soo shaqeeyay dowlad badan wani dowlad badan ay wadanka dhis jiray qabad ka haysta wani sarkaal ciidan soo maray wani garay aan loo qasto bulsho nooc ay u dhigantaba kiisu ugu inuu sidii ugu mudneyd uu ugu guto wajiga qaran oo soo magacaabo xukuumadda xukuumaduna runtii way kooban tahay oo 23 wasiir leeyahay markii talaahayo waxaana u badan runtii daljoog oo wax lagu farxaa ah markuu wax u badnaan jiray dadku daljooga ta kale qiimaha badan wax weyn dhalinyaro badan baa ka muuqato waliba xilal waaweyn runtii magacaabi madaxweynuhu waxaan leenahay agaasimayaasha iyo inta kale madaxweyne sababad runtii ma degdegu soomaa dabeecad wax u taqaanay markiiba lagu degdegu la dhaleecayo dhaleecayntii wuxuu wax ka dhigan doonaa haddii wax la qabtiyo haddii wax la xumeeyo marka dambe laakiin waynu hambalyeynaynaa dowlad tayo leh oo kooban oo tiradeedu yar tahay laakiin tayadeedu badan tahay sida uu ballan qaaday baanu boqolkiiba boqol aaminsanahay waanan u ducaynayna dadweynahana waxaan u sheegayaa inuu maanta madaxweynihiina qaranka yahay axmed maxamed maxamuud siirayo waa u ducaynayna in ilaahay cimrigayo caafimaadkaba u barakeeyo madaxweynihii horumarka markaa kolley madaxweynihii hore dalka soomaaliya axmed maxamed maxamuud siirayo sababtoo madaxweynaha horumar ballaaran dalka sameeyey guud ahaan inta dhimanna waxaanu ka filaynaa inuu dhammaystiro mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inta dhiman dhammaystiro alla subxaanahu watacaala madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi alleh hala qabto xilkaa culus ee ummadda weynatay ee dusha laga saaray run ahaan xilkuna aad iyo aad buu culus yahay alle waxaan leenahay ha ka dhigo kii la qabto ee la garabgalo adigana xilkaha kula garabgalo waanan ku kafilaynaa insha allah inuu dad u qalmo maxay xilka uu dhiibay iyo xukuumadda uu dhisi doono dad u qalmo maxay waajibka ka soo baxay inuu maxay soo xuli doono waanu ka filaynaa alla subxaana wa tacaala taas waxaan leenahay ummadana hantideeda qaranka iyo hantida waxay dadku leeyihiin taanaha ogaada waan leenahay taas waxay oo wanaagsan gobolka togdheer oo kale waxaan doonayna inuu la dagaalamo musuqmaasuqa wasaaradaha ka jira anigu kulmiye aanahay wax weeyaan dowladda Muuse waxaan leeyahay hambalyo waxaan leeyahay dowladda maxay ahayday Muuse anigu waxaan kula talin lahaa wasiirada inuu ka kordhiyo inta iminka uu carabka ku dhuftay inuu ka kordhiyo ayaan kula talin lahaa Muuse Biixi idiin dhiibnay haddaanu barinahay ilaa waanu soo saarnay Muuse waxaan leeyahay il dheeraada xagga barigaana lagu soo eego waxaan maxay ahayday ka filayaa Muuse inuu si wacan inuu wax qabad aad iyo aada inuu qaban doono muujin doono waa qof daacada waa madaxweyne daacada waa madaxweyne jecel dalkiisa yartaa ee dhaqan xumada sameynaya xabaglaha iyo tuug iyo wareegaa noqday inay qabato inay sixir bararka dayarta ku joogsadayna wax ka qabato wadalka iyo dadka iyo dhammaan bariir Soomaaliland deeqda oo macnihii ay meel marisa bulshadana wuxuun baa deeqa waxaa deeqdaa ummadda cadaalad baa deeqdaa sharcigii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii cadaaladda inay soo celiso isagoo buuxa oo tayeysan oo dadku ku wada kalsoon yahay sidaas un baa ina deeqda inaanay gaari 70,000 dollar ka haysane ay loo iibiyo gaari 18,000 dollar ka badan inaanay wasiiradu ka haysan baanu ka farajeynaynaa darajada guud iyo garoomada kii u tixi lahaa garaadiga inuu yahay maanta madaxweyne waajibaadka ku saaran waxa weeye inaad dadka iyo dadka reer Soomaaliland jihadi horumarka aad u jeexdo anigu oo ka rajaynaya inay wax loo qabato waan rajaynaynaa laakiin anigu waxaan leeyahay duruufaha hore ee yaalla kuwa inay dowladda hore ama ka guurtay ama ka qabyoobay inay wax ka qabato waxaa kabadaa cadaaladda waxba yay inoo qaban horumar oo kale cadaalada horta intii hore un inay sugto iyo sakhribaada iyo musuqmaasuqa dowlad wasiiradan bur cadaa ahee dibadu laba qaadanayo shil milyan ama toban milyanna kuwaan in la wada caydhiyo ayaan soo dhaweynaya anugu markaynu bulshada nahay hal wax baa ina deeqa
وحين الدقة دقيقة أساسية وزير دولة نمد دقان وزير دولية شو نمد دقان وعلمنا هاي دقيقة أساسية وحوي أن تذكر سكارة وطابنا محمد متان قبل محمد موتو إريو تي في مقالة برعة حرطة قبل كتوبنا.